waa tiradada oo isugu soo baxay afaafka hore ee xarunta degada Muqdisho, kuwa oo ka cabanaya xuquuqda wiilashooda oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geeriyooday iyagoo u adeegaya qarankooda. Intaliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi in dhaqarshe uu joojiyey qarashaadkii dadkaasi ay qaadan jireen qoysaskooda. Qaar ka mid a dadka maanta dibad baxad sameeyey ee ka cabanaya xaaladani ayaa ka waramaya dhibaatooyinka heysta. Wuxuu yiri xaq ma leh ma garata waxa weeye reesal wasaare khayre maalinta wuxuu keenay ina qariya soo celiyey oo dowladda xasan sheekh waxaan rabaa nagu dhigay oo 10,000 dareeriyey maantaasaa loogu talagalay ciidanka inu burburo agoontuna wax helinin waxaan ka codsanana xasan cali khayre ina qarshe inuu naga bedelo xaqii aabihiis maaskii aabihiis wili xataa maxayta degaraata ka masaa bixina u dhaha aan laga yaabaa inuu ku shaqeeyo hadeertaana wuxuu yiri wax ka yaroo yiri maxay ahaatee 13 sano ilaa iyo 1 sano ayaa xaquuq nagu leh 16 jir baa weyn agoonteeda 9 jirna waa u yaryahay niga aabahad waxaa lagu dilay furan shaaab baa dilay meydkiisasa lagu soo qaada la garan waaye lugta baa laga soo xiro maanta cunug yar oo adaa kaleeta haddii xaq la ydhaho maamadaas u tag ee xaq malaha la ydhaha mustaxaya mustaa qaldaya wiil aniga laba wiil iga dhimatay ciidamad agoontaanahay laba wiil iga dhimatay labadaas wiil ilaahay baa oofsaday milatariga xoogga dalka soomaaliyeed ay ahaayeen waagaas iyo hadda inta ka dhexaysana xaquuqdan iyo silcan ku qaadayna iyo sifil daran 6 sano 6 bilood oo bishaan u dambaysana ma arkin haddana waxaa la soo rogay midka duurka jooga oo milatariga ah maxuu ku dhintay waa su-aal maxuu ku dhintay duurka u jooga dalka doomaiyo xoogga u difaacayay haddaa u dhintay xaquuq male marka la yidhi halka joogay maxuu nool xootiaad ku filaysaa sida halkaan la yeelaad la yeelaa si kale uma taalo qabiilo u dhintay soomaaliyii dhan uu qabiilo u dhintaba waa ka rabay qabiilo ku dhinta malihi waxa u dhintay dowladda xoogga dalka soomaaliyeed wasaaraha ciidamada halka nin la arkaba sil wasaaraha waa fashilmay xini qarshi maalintuu loo soo celiyey kuu ku fashilmay xaqaanad iyo agoontaanad raggaanad furunta ku dhintay dhashiinkii shabaab ku dhintay xaquuqdii unaa diiday raashinkii unaa diiday hanaa laga qabta waa nala diiday walaa soomaalinima hadday jirto madaxweyne farmaajo shalay isagoo ra-iisul wasaaraha haqayna soo saaray maantana waa diidyay xina ku raadsahaye saaka farmaa waxaan imaanay fiyaamo waa nagula xabadaya dad baa lagu dhaawacay madax ciidanka xoogga dalka meeshaanay nagu xabadayeen ama indha qarsha samee bartaan xoog nagu xabadaya oo nagu dhaafay xaqayn idanka dahorteeda oo raxda nagu taagan dad masaakiina ee masaqiira dad waayelaa oo 6 jira xaqooda ay diideen islaamnimo hadday jirto farmaajo shalay lacagta ina haddo marka ra-iisul wasaaraha dalka xukunka dowladda soomaaliyeed askariga cagadhii ku dhintay inayna xaqiisa lahayn beerkeedii gooy curadkeedii yahay anagu waxba loo qaban karin dowladda sharaftu maanta taasay ku fashilatay intaasa samir cabdirazaaq umar wararka telefishinka saab tv magaalada caasimada muqdisho